maxkamad ku taalo magaalada Nakuru ee dalka Kenya ayaa sheegtay in jacaylka iyo rabitaanka niyadeed uu ku xiriiro marka laga hadlayo dhanka guurka ay noqonayso sabab ku filnaan karta inuu furin dhaco. Xakiim Samuel ayaa xukun ka gaaray mar uu dhageysanayay kiis furin ah oo ay ku lug lahaayeen lamaane Hindi ah, kuwaasi oo yaraaday wixii jacayl ah ay isku hayeen ayagu ku dhawaaqay marba haddii jacaylkii u dhexeeyey uu meesha ka baxay uusan jiri karin xarig sharci ah ama mid diimeed oo isku hayo. Xaakimka waxa uu kaloo sheegay inuu guurka uu ku shaqaynayo jacayl ama dareen labada qof ka dhexeeya oo la arki karo mid burburayo bacdama aysan jirin wax labadaasi qof isku hayn karo. Waxa uu halkaasi ku xukumay in ninkaasi iyo xaaskiisa oo 20 sano isqabay iminka ay kala tageen. Ninka ayaa xaaskiisa waxa uu ku eedeeyey inay ku xadgudbi jirtay, sidoo kalena ay aad u caajis badneed sababtoo ay tahay iyadoo ay dalbanayso nolol qaali ah. Waxa uu intaa ku daray in xaaska ay tahay qof istutus badan, sidoo kalena aflagaadayso si xoogga ula dhaqanto marka ay wax ka doonayso. Maxkamaddu waxay dhageysatay in haweeneydaasu ay qaadatay dahabkii reerka, sidoo kalena ay ku ciyaartay si israaf ah ugu yaraan 25 milyan oo shilinka Kenya oo hanti gaarayso, iyadoo deyn fara badanna qaadatay. Sidaasi ay tahay in jirdil maskaxeed ay u geysatay saygeeda. In xaaskiisu ay diiday inay shaqaysato ama ganacsi ay samaysato si qarashka iyo sidoo kale wanaagga reerka uu u kordho ama wax ay ugu soo kordhiso, kaliyana ay doonayso in guriga ay joogto iyadoo sugayso inuu guriga dib ugu soo laabto si ay buuq iyo dagaal ay ugu kiciso. Waxa kaloo maxkamaddu ay dhageysatay in muddo 3 sano ah oo ninka uusan la nooleyn haweeneydan iyaduna aysan qaadin wax tallaabo ah, taasi oo lagu xalinayo khilaafka ka dhexeeyo si uu guurkooda u badbaado. Haweeneydu dhammaan eedeymaha ninkeedu u soo jeediyey way beenisay, waxayna ku eedeysay in guurka ninka uu ku qiyaameeyey, waxayna maxkamadda ka hor sheegtay in ninkeedu si ikhtiyaarkiisa uu guriga ugu baxay ama ugu raacay haweeney kale. Waxa kale uu ku eedeysay ninkeedu inuu siinin lacag ku filan keliya uu bixiyo kirada guriga. Xaakimku ugu dambeyn wuxuu baabiiyey guurkooda ay isku guursadeen diinta Hinduugu, isagoo hoosta ka xariiqay in guurkooda uu burburay ama uu gaaray heer aan waxba laga qaban karin. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhicska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadibaxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.